السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن وعن وناكسن أخيار تاشرف طبضاني كسو دوادا برمامشكي حقورن وحلية دروقلي أطاوتان تلفيشن كا غران كا جموريد السومالان رنتي برامشكا حقورن تضباط با موضوع أيان وكاقا هذا الله أنقو أنو سلين هاي موضوع عاسي بلشيد اللوداقة islamar kaana ku soo casuuna hadba siyaasiyiinta aqoonyahannada iyo dadka kale aan isleenahay mowduuca si isaga ay aan todobaadkaasi ku soo qaadano xog fara badan ay bulshada la wadaagi doonaan todobaadkan waxaan xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku soo booqday gudoomiyaha urur siyaasadeedka Arajo Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi Dahab oo aanu jecelahay in aanu ku xog wareysano ujeedooyinka iyo ahdaafta runtii uu taagan yahay amba uu loo aasaasay urur siyaasadeedkan Rajo sidoo kale arrimaha kale ee siyaasadda ee geeskana wax baanu ka weydiin doonaa daawadayaal idinkuna ku soo dhawaada barnaamijkan gudoomiye ku soo dhawow marka hore waxaanu bulshada aad tafaasiil ka siisaa ujeedooyinka iyo mabaadiida guud ee runtii urur siyaasadeedkan Rajo aad u aasaasteen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wariye Cali aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashada aad noogu timid maanta. Waan ku soo dhaweynaynaa runtii soo dhowow isxog wareysiga iyo iswaranku waxa weeye waa qayb ka mid ah shaqada siyaasadda ee la hayo. Haddii siyaasadda cidda ku shuqulanay ay ka hadli weydo waxa ay faraha ku hayso ama ay warbixin ka bixin weydo amaba laga wareysan waayo oo ay wareysiga kal meel meerto waxa weeye muhiimad baa gala hadalkii oo waxa macan daadan marka waxaan jecelahay insha Allah inaanu si kooban uga warramo marka hore qaab dhismeedka Rajo iminka waxa tiri waa gudoomiyihii Rajo anigu golaha sare ee Rajo ayuu baan ka mid ahay Rajana ma taqaanaa wari shirkeedu weynaa may qabsan oo gudoomiyihii may dooran taa inta yar waan saxayaa horta marka hore marka labaad waxaan dalka u rajeynaynaa khair iyo nabad iyo badhaare iyo halka uu Ilaahay subxaanahu tacaala hadda dhigay meel ka fiican inaynu sii gaadhno insha Allah waa ogtihiin walaalayaal waxaa jira duruufo badan oo inagu xeeran duruufo ay inagu xeeran faraha badan qaar dabeecaddu keentay qaar aynu inagu sameynay qaar iyagu ah dad sameeyay oo dad kale to ay nagu sameeyeen intaasoo dhibaato oo siyaasadeed oo xalin u baahan ba jirta waxa marka mutaraakibka noqday ee aathaartoodii ama taqaanaa raadkoodii uu naga muuqdo ee ah xoolo yaraan ee ah dhaqaale yaraan guud ee ah waxbarasho xumo ee ah caafimaad ku yaraaday ee ah yaani isfaham la'aan guud siyaasadeed jirta waxaasoo dhan waa raadadka ay dhibaatooyinkaasi sameynayaan wax in la soo koobaa fiican dhibaatada haddii maanta oo dhan lagu warwareego hadal iyo waxaasan sameynaynaa kaasanu yeelinayo oo arrinku uu noqdo geed sarwaab waxa ma hagaagaan biyaha in la qabtaa waa muhiim in dhaaman la helaa waa muhiim 27 dhaam baanu hadda sawirnay anagu joograafi ahaan dhulka ugu fiican ee biyuhu isugu soo dhacaan 27 dhaamo kuwa ugu waaweyna in 4 sano gudahood lagu dhameystiri karo waa hagaageen aad iyo aad badeen Cabdullaahi Dahab runtii sharaxaad badan baad samaysay amba bulshada uu iftiimisay inaad daawanayso Rajo in badan oo dadka ka mid ah ayaa waxa weeyaan aqoonyahankii inuu maqan yahay oo urur uu ku midoobay ayna jirin Rajo qorshahayga ma tahay dad cusub ama wajiyaal cusub oo aqoonyahaniina in ay runtii hoggaamiyaan anigu waxaan qabaa siyaasiga maanta jooga waana halka jawaabtaadu soo galayso siyaasiga maanta jooga 900 uu ku fashilmay shaqadii loo diray dhab wey 200 oo nin baa dadka ku meereysta oo marba xisbi taga oo marba xisbi taga oo marba meel taga oo isku mid ah dadkii kale waddankan lahaa dadkii la xajacelada ka lahaa aqoonyahankii dadkii quality-ga lahaa brefitka gaarsiiyey halka gaarsiiyey kamareed brefitka
dadkii lahaa in ma taqaanaa dalkan inay wax ka qabtaan loo baahnaa oo jiilkoodii uu yahay jiilalka Afrikada inagu dhow oo dhan ka shaqeynaya dhammaan waa la dhoomanad gareeyey waa dad aan waxba la weydiin sababtuna waa iyaga maanta oo kale oo mashruucaa siyaasadda uu furan yahay oo la yidhi haddaa la sameynaya aasaaskii siyaasadda Soomaaliland oo la yidhi ha la isu yimaado iminka ha la sameeyo wixii loo baahnaa laanno maxaa jira xisbiga xun ayaa wuxuu dhalaa dowlad xun xisbiga qalloocan ayaa wuxuu dhalaa golayaal qalloocan golayaasha isku wada dar xisbiga u hooyo ah haddii xisbi la sameeyo xisbi waa maxay waa ummad isu tagtay isku aragtiya isku ujeeda ah wax wada wada wax wada fulinaysa arrin doonaysa inay fuliso hadduu xisbigu waxaan sida ahayn noqdo oo noqdo shaad nin la eg oo uu noqdo dad kale ujeeda ah oo uu nin walba wax gaara doonayo dee wuxuu dhalayaa dowlad kale ujeeda ah wuxuu dhalayaa xukuumad kale ujeeda ah wuxuu dhalayaa wax kale ujeeda ah buu dhalayaa marka waxaan uga jeednaa oo rajo ee aad iyo aad iyo aad uga fikirtay dadkii waddankan iska lahaa ee iyagu waddanku u baahnaa maanta waxa weeye aqoonyahanka guud ahaan ha kala reebin waxa weeye dadka ahla sharafka ah ee dhaqanka ha kala reebin waxa weeye dadka caadiga ah ee iyagu shaqaysta ee shaqaalaha ah ee muruqooda maala ee dalkooda iyo dadkooda jecel ha kala reebin dadkii nooca ahaa ee nadiifta ahaa ayaa waxa la rabaa weelay ku midoobaan oo dhinacyada ka yimaada iskaoo fadhiistaan oy wada yeeshaan oo nina aanu yeelan qolo aana yeelan oo weelkaa isaga ah lagu wada maalo oo la yidhaahdo aynu kaa ku shaqayno ujeeddooyin midaysana la qorto xeer midaysana la qorto contract la galo maxaa samaysmaya wax la wada leeyahay oo toosan marka maxay dhalaysaa wax la wada leeyahay oo wanaagsan xisbiga wanaagsan urur wanaagsan xisbi wanaagsan buu dhalaa xisbi wanaagsanna dowlad wanaagsan guud ahaan buu dhalaa wadciga ciidamada ayaa wanaagsanaada wadciga waxbarashadii cidda ku howlan ayaa wanaagsanaada wadciga caafimaadkii cidda ku howlan ayaa wanaagsanaada wadciga goobaha shaqada oo dhan baa wanaagsanaada walaalayaal haddaan ku yaro noqdo siyaasiga Soomaaliland waa ogtihiin maalintii bayroolka la bilaabay Soomaaliland ee mishahar bixinta la bilaabay ayay xukuumadda itaalkeeda ugu weyneyd keentay madaxweyne cigaal baa joogay waa qorshihii ugu ballaadhnaa ee dowladnimo ee la keenay ee la fariisiyey bayroolkii shaqaalaha iyo ciidamada shaqada shaqo ka fog lama gaadhin wax walba qabiyaa ku jirta marka rajo ahaan qorshaanu keenay waa laba qodob uga taagan waa aragti cusub iyo kaadir nadiifa oo farihiisu aanay weli iska gaasi gaarin dadkuna aqoon iyo ay ku tuhmayaan ammaano labadaasaanu dadku keenayna labadaasaan doonaynaa ummadda inaanu nidaahno kuwaasaa dadkii wax u qabanaya waxaanu doonaynaa qabyada sharciga jirta in la dhammaystiro waxaan doonaynaa qabyada siyaasadeed jirta in la dhammaystiro waxaanu doonaynaa horumarinta dhiman in la dhammaystiro fariinta ugu weyn anagu aan leenahay rajo waxa weeye Soomaaliland after 30 years sida ukaanaysa taasaanu sawirnay iyadaanu ku shaqaynaynaa iyadaanu dadkeedii iyo cilmigeedii iyo aqoonteedii aanu doonaynaa iyadaan rabnaa in lala garab galo oo loo hiiliyo maanta iyadaanu rabnaa mid kalena way jirtaa markaanu anagu ka hadlayno urur furista iyo shaqada noocan aanu ka hadlayno xisbi aan u jeednaa ma jirto gruub gaar aan u jeednaa ma jirto waa wax waqtigoodii jooga 10 sano mar dhammaada waxaanu jecelnahay ururadana in la furo doorashada madaxtooyada inuu dhacdo niman doorashada madaxtooyada ku dhagan oo inay dhicin ma nihin ha dhacdo anagu leen madaxtooye ma joognay madaxtooye ma joognay doorashadaas inay dhacdo aan doonina
لكن waxaan doonaynaa anaga nooga muhiimsan wax walba maanta in la helo dadka aan idin sheegayo in la helo shaqada ay yimaadaan siyaasada siyaasigan fashilmay ee marba xisbi guuraya laga guuro oo dadku ay noqdaan dad danahooda u foofa oo ka fakaraan maxay ka dhiban aan waa hagaageen abdullahow runtii waxaad xoog u sharaxday waxyaabaha raju kaga duwan yahay ama kaga duwanaan karo ururada kale ee siyaasadda oo runtii aad ku nuxnuxsatay in dad nadiifa oo aqoon yahan ah raju ay hogaamiyaan runtii hal aad iyo aad baan u filayaa su-aasha inay dadweynuhu ay u fahmeen waqti xaadirkan markaynu eegno safar runtii aad qaranimada loo soo dhaweeyo madaxweynuhu ku joogo Mareykan oo mas-uuliyiinta u sareysa Mareykan oo kula kulmay arintaasi muuqaalka guud markaad eegtid ee geeska iyo Soomaaliland kulamada iyo iskaashigaasi hadda Mareykanka iyo Soomaaliland runtii u bilaabmay ama la sii xoojinayo sidee rajo ahaan u aragtaa waa su-aal wajiha aad iyo aad u maaratay dee xilligeedu joogto weeye guud ahaan safarkaasi wuxuu ka dhashay qarnigii la soo dhaafay ee 19aad aakhirkiisii markii la marayay siyaasadaha imanka socda way soo unkamayeen way soo muuqdeen markii la soo gaaray 2010kiina xoog bay yeesheen dowladda China oo iyadu si xawli ah u dhaqaalaheedu u socday iyo haymanada ay maaratay ay yeelanayso ayaa wax ka bedeshay qaab socodkii ku kalida ahaa Mareykanku waxa ay sameysay siyaasad la yidhaahdo in ay gacanta ku qabato goobo fara badan oo ay ku ilaalinayso waddadan dheer ee markii hore taariikh ahaan Jaynuhu uu la wadaagi jiray Yurub iyo Afrikaba ee ahayd waddadii xariirta beriga ay Jaynuhu xoog lahaayeen dhaqaale ku gaadheen ilbaxnimadoodii hore iyo dhaqaale ku gaadheen inay waddada xariirta sameeyaan oo waxay ahayd waddadii dhib badan oo tuuga badan oo meel walba ummada lagu baahdo oo wax lagaga qaado hase yeeshee waa loo mari jiro China lagu gaari jiro go'doon habrigii hore waddadii nooca ahayd ayay maanta wax u fakareen dunidii waddo kale inagu xidheen u baahanahay oo kuwan sameeyey one belt one road waddada ay sameeyeen ee haddeerto ay Kenya saxiixday iyo Djibouti iyo Eritrea inta inagu dhow Ethiopian ay sidoo kale heshiis u yihiin oo iyaduna ay ku jirto waddadaasi waxa ay khusaysaa siyaasaddan geeska Afrika waana waddadu doonayo inuu dunida ka sharaabiyo dhaqaalihiisa waxa ugu weyn ee ogow dunida isku haystaana waligeedba dhaqaalun bay ku soo dhammaada inta badan dhaqaalihii ayaa wuxuu keenay in rugo military oo uu leeyahay China laga sameeyo meelaha aan idin sheegayo dhan si waddada loogu ilaaliyo masaalixdeeda heshiisyada ay China galayaan waa heshiisyo waaweyn lacag fara badan ay ku baxayso arrintaas waxay kicisay dowladdii Mareykanka oo iyadu islahayd dadku waa ku maaratay nag yahay oo ku sugaya waxay fursad qaali hadaba u tahay arrintaasi Soomaaliland oo indhaha caalamka laga leelinayay in badan China wala Mareykan wala Ingiriis wala cid walba oo dunidan wala Roosh cid walba indhaha ka leelinaysa la qeylada dadkan iyo oohintooda waa la maqlayo la arkay ilaa maalinta ay dagaalamayeen ilaa maalinta dambe rafanayeen wax samaysanayeen ilaa inta dambe istooranayeen ilaa inta ay silcayeen lahayn dimuqraadiyad weyn hirgelinay xaalanku heena soo eego waxba aanu wadnaa waa naga wadnaa waa la eegayo waa la qoslayay maanta maxaa dhacay maanta dan baa timi dowlad walibana dan bay leedahay dantaana shaqaysa siyaasadda marka la yidhaahdo qaran qarannimadu waxa weeye inaad qarankaaga dantiisa ka shaqayso
maanta dhaga gufnaa oo aynu maqli karayn ama indha naga daboolaa oo aynu arki karayn ayaa labaduba in arkay halkan jeeynaa ima waa ogeydeen Mareykan baa maanta aad aragtaa weliba nimanka xag jirka ee conservative-ka ee jamhuuriga ahi ee hawshan ku dagaalamaya waa nimanka isu dhigaya qarannimada Mareykan siday u ekaan doonto boqol sano kadib waa niman ka fikira nimankaasaa wafdigan ee madaxweynuhu hoggaaminayo dee marti qaaday iyagu xukunkii hadda ma hayaan hadday hayaan sida uu ka dhowaan lahayd in badan waa tan iminka loo sameeyey shuruuc iminka senatka la marinayo oo diyaara sidii Soomaaliland loola bacamin lahaa heerkaa may gaadheen haddii aanay duruuftani jirin duruufahana ilaah baa wada arrimahana ilaah baa rogroga dadkanna ilaah baa wata maqal la'aanti dadka aan la maqlayn arag la'aanti dadkan aan la arkayn ilaah baa indhihii dadka iyo dhagihii dadka u soo jeediyey oo arrintaa ilaah baa mahadeeda leh way jirtaa arrintaadi weydiisay ah in chinana uu kaga jawaabay safarkii madaxweynaha inuu qalab ciidan oo xoogan muqdisho ka dejiyo arrintaasi marka koowaad waa arrin burinaysa xeerkii mamnuucidda hubka ee lagu heshiiyey ee yaalay horta waa arrin xeerka burinaysa marka koowaad marka labaad muqdisho xaalad kala guura ayay ku jirtaayo ma laha madaxweyne iminka sharciya oo fadhiya iyo baarlamaan sharciya oo fadhiya wuxuuba wax weeye oo kumilgaad xaaladda ay ku jirto in ciidan kumaandoos loo tababaro oo loo keeno saanad hub loo keeno gawaari oo loo keeno hubkii wax ku leyn lahaayeen oo loo keeno waxaanu qabnaa waxaa soo dhan inay gacmo kale geli karaan oo khatar ku yihiin mandaqada oo dhan marka waxaanu qabnaa in arrintaasi ay jeene sidii dhaafsiisan uga jawaabtay laakiinse siyaasaddu waa dan danta jeena waxay tahay malaa inay ka hesho iyaduna muqdisho ka hesho inta ay ka heshay Jabuuti iyo Kenya ka heshay marka dee waa la tartamaya tartan baa socda waxa loo baahan yahay uun in indhahaguna furaadaan haddaad isku tashato ilaahna aad tala saarato marka annagu waxaanu wadnaa waxa weeye in aqoonyahanku wixii uu awood leeyahay laysu keeno wixii uu talo leeyahay laysu keeno dadkan talo iyo aqoon lagu hoggaamiyo inoo muuqato boqolka sane ee soo socda kontonka sane ee soo socda wadada aanu marayno road map-ku inuu saa inoogu muuqdo waa hagaag guntiya gabagabadii barnaamijkan xuquuqran ee baa wareysigan ayaynu soo gaadhnay fariinta aad isleedahay ugu dambeyn waad u diri kartaa ama halkan uga dir guud ahaanba shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxay tahay baad isleedahay Cabdullaahow runtii waxa weeye fariinta aan halkan shacabiga uga dirayaa waa midoon waxa weeye marka aan midoodaan oo isjeclaataan oo isku tala noqotaan oo isku arri noqotaan oo isku aragti noqotaan waxaa gaari kartaan sharafta qaramada inala midka ay gaareen qaran jira oo sharaf leh waayo qaranku markuu sharafta yeesho oo qaran uu haybad iyo sharaf yeesho qofkaa sharaf yeesha qofkaa noqda qof isagu qiimo leh marka waxaan leeyahay midowga shacabka iyo xumaanta inay iska saaraan iyo inay walaaloobaan in aragtida wanaagsan ay shaqeyso ee aan la xoojin aragtida xun ee godkii aan lagu noqon maadaama aynu maanta see siyaasada dhigeenno godkii reeraha iyo inaan ku noqon reeruhu sidooda ku sharafan yihiin waa deegaano waa qabaa'il ilaah baa inoo sameeyey alxamdulilah rabbil caalamiin waynu ku faanaa waa wax wanaagsan laakiin in habkaa ilaahay u sameeyey la dhaafiyo maaha reeruhu wax weeye waa qaabka ugu habboon ee dadka loo sameeyo nimco gaaro inu inagu haysano wey inaynu reerannahay oo deegaana nahay wax ceeba ku jira halkaa ma jirto waxa ceeba in la is inkiro
ليس حقره ليس عبايه ليس بابه ليس كدلميه مقع قبيل تاسع عبا وطان الله دقال منا وتهوي هذا الرجل نحن وحان الله دقال منا مقع قبيل إن ننشع ليس الوصميه إن مواد الكدلميه إن مواد الحقره إن أي كسب حان وحي الله إنه موضوع أردن السياسي كمان تشوغا تي في دولة هاجي كل ريب ما معارض يا محافظ وحي تي في دولة هاجي هين الفاضة قبيلة دت كيكو كل قيبينا يان ولا تاجي إن إنه جد كاك جد بنو هي فرنت الطاي إن إنه نبكن إنه كتشرنا وإنه كبح كرنا إنه آمنه إنه كبح كرنا هذا إنه آمنه ما بصحي كرنا كما بح كرنا دي مركب حمد شده مركب دمانا إنه قلنا ربين دمانا نبكى إنها يستوى كوبية موينة إنه باب إن كرنا كبح كرنا وإنه مركب كواد آمنة مركب لبعض وناقي حمانتو إنه نسنين وإنه آمنة مركب صدحات إلى هاي قفك وحو قرأي إنه هليو ووح كبضان آنه هلينا وإنه آمنة مركب فرنت الوطن شعب خير يا بشار بشار يوناك بنو رجينا يا وحلاي هاي جوليستا إذا ما الله نجمع إسقاب صدى بركوبة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهكذا دعوة ضيال برامشكي حوارا انت ايان كسو قبلين تطوبات كان وحا مرتين وقوها عبد الله احمد عبد الله الدهب او رنتي كمد ان هو كان كسر ارور سياسات كرجو وحنو سلفن قين ان اهداف تي جيدوين رنتي او تاغن هي ارور سياسات كرجو يو خيابا كلو كغدوين هي ان اوردا كلي جيرا يو مستقبل كا سدو دونيو ان كو هوغاميو دلكن جمهوريه سومالان aad iyo aad ayaa taawadayaal u mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga ay barnaamijkaasi aad ku daawanayseen dhamaan bahda film qaadista iyo farsamaduba iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana Cali Maxamed Cali Saxafi oo idinka tagayna intan barnaamij karo kala dib isku imaan doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh